guddiga dacwadaha cashuuraha qaranka Soomaaliland ayaa si kumeel gaar ah u hakiyay lacag cashuur ah oo maamulka dawladda hoose ee Hargeysa ku soo rogee tagsiilayaasha ka dhex shaqeeya caasimadda Hargeysa. Guddiga dacwadaha cashuuraha Soomaaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saaray ku sheegay in hakintan ay timid in si cadaalad ah oo dhexdhexaad ay u noqdaan tagsiilayaasha laga qaadaya cashuurta iyo maamulka dawladda hoose ee cashuurta soo rogay. Waxaanay sheegeen in ay sharciyan u joojiyeen in lagu waajib yeelo lacagta cashuurta ah ee laga cabanayo. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga dacwadaha qaranka Soomaaliland oo ka duulaya qodobada 206-aad iyo 204-aad in ay soo saartay amarkan hakinta ilaa amar dambe ka soo baxaya cabashadooda. Guddiga ayaa ku wargelisay cid kastoo arrintan khusayso in ay maanta laga bilaabo oo 12-ka bisha 12-aad ee 2022-ka la hakiyay cashuurtii lagu soo rogay tagsiilayaasha ka howlgala degmada Hargeysa. Ugu dambeyn amarkan hakinta cashuurta ayaa lagu socodsiiyey agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose, taliyaha ilaalada cashuuraha, taliya qeybeedyada bariga iyo galbeedka ilaalada cashuuraha, iyo sidoo kale waxa og la siiyey duqa Hargeysa ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa xusid mudan in dhowaan maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ay tagsiilayaasha Hargeysa ku soo rogeen lacag cashuur ah, balse arrintaasi waxaa si weyn uga hor yimid tagsiilayaasha oo ku dooday in lacagtan ay tiro badan tahay, sidoo kalena ay degdeg loogu soo rogay iyada oo aan wax ogeysiis ah la siinin in cashuur laga qaadayo. Xamse Xayid, Warkalaanta Afka Soomaaliga, CBS TV, Hargeysa.